gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, gudoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, taliyaasha ciidanka qalabka sida iyo saraakiishooda sare, gudoomiyaha gobolka Banaadir, gobollada Waaberi oo ah hooyada fanka Soomaaliyeed, kooxda horseed ee fanaaniinta horseed, marti sharafta guud ahaan, guddiga qabanqaabada, kooxda Bambeyda iyo bahda saxaafadda, marti sharafta guud ahaan ee na daawanaysa iyo dadka halkan jooga kulli, waxaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah mahad leh, Ilaahaygii halkan isugu kaa keenay caawa oo noo suurtageliyey in munaasabadan quruxda badan oo sharafta leh ee taariikhiga ah aan u dabaaldegno sanad guuradii 1999-aad ee ka soo wareegtay, maalintii gobollada koonfureed ay qaateen xorriyaddii ay ka qaateen dowladda Talyaaniga iyo midowga, gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay ku midoobeen hal dowlad, hal qaran, hal calan. Waa maalintii beesha caalamku ay qireen Soomaaliya inay tahay qaran calan leh, dowlad leh. Waa maalintii dhibkii aan soo marnay halgankii dheeraa ay dhacday dhimasho badan, dadkii xorriyadoonka ahaa dhaawac fara badan, dhaqaale badan uu ku lumay. Waa maalintii miraheedii ee ummadda Soomaaliyeed ay gurteen iyo guud ahaan dadkii halgamayaasha ahaa. Allah u naxariisto kulli intii soo halgantay oo naftooda usoo hurtay oo dhaqaale ku bixisay, weliba khaasatan dumarka oo dahabkooda u iibiyey, iyo qof kasta oo dhib u soo maray ay ku jiraan kuwo badan oo loo xirxiray. Yaa halgankan dheeraa oo qaatay 17 sano iyo ka badan, maxay ahayd fishinkoodu, aragtidoodu maxay ahayd? Halgamayaashaas caawa laga hadlay oo naftooda usoo huray, hadday ahaayeen kuwii waqooyi, gobollada waqooyi, iyo hadday ahaayeen halgamayaashii halyeeyadii gobollada koonfureed, waxay ka midaysnaayeen dhowr arrimood. Waxay ka midaysnaayeen gumaysi diid, waxay ka midaysnaayeen gunnimo diid, waxay ka midaysnaayeen quursi diid. In qofka Soomaaliyeed uu ogolaado in laga sarreeyo, in dowladihii Yurub ay ku heshiiyey inay Afrika yimaadaan, bacdama ay midaysnaayeen iyagu ay ku midoobeen inay Afrika yimaadaan oo u qaybiyaan qabiilo iyo dhaqamo iyo diimo ay u qaybiyaan, oo ay muujiyaan inay ka sarreeyaan ummadaha Afrikaanka ay u yimaadeen, waxaa diiday halyeeyadeennii, waxaa diiday halgamayaasheennii ayaa diiday, waxaana mideeyey kuwii gobollada waqooyi ee wadaniyiinta ahaa iyo kuwii gobollada koonfureed ee wadaniyiinta ahaa, waxaa mideeyey inay diideen gunnimo, inay yidhaahdeen Soomaali gun ma aha, waa gob Soomaali. Qof kasta meel kasta ha ka yimaado igama sarreeyo, waa la simana. Caawa, waxaan u dabaaldegaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo awoodda midnimada ay leedahay, oo halgamayaashaas iyo halyeeyadaasi ay aasaas uga dhigeen intaan sheegay, oo ahaa inay diideen gunnimo, inay quursi diideen. Aasaas waxay uga dhigeen inay mid yihiin, inay midoobaan, inay u midoobaan cadowgaas ku soo duulay oo damcay inuu dhaqankooda bedelo, inuu luqadooda bedelo, inuu diintooda bedelo. Waxay u heleen wax ka duwan waxa isticmaalka uu ku shaqaysto, oo ah qaybi oo xukun, oo ku qaybi qabiil iyo qabyaalad, oo ku qaybi diin, oo dhaqan ku qaybi. Waxay u heleen midnimo
أود من لماذا مرك أود من لماذا وحسهلا معها من لماذا وأود أرسوي وحق من لماذا ودفاع عن ذاتك اللوس وجود بكريم أنا لودي باتين كريم وما ذو هدايم من سنتهاي أنت بدن وما ذا ببرة هي ضلك ببرة ما ها وح ببرية إن لوس ودولي وضع ذا إن لوس ودوله وسقاون لسحوك شيكته وضع ذا لكن أنت بدن وضم ذا يوم ذا هدوك وحلو ببرية بده هذا لقب ببرية وحلوه هلا ضد كسور جيدا أما أشقية إن ومدد بديت أشقية مركب من دمادو وحوي آلد وجوه الرئيسة أو أود بديت كاد دفاع عيسى مركب والرضي هل جمياشها أو يكمل هايين إس واي إل أو حو جيدو كونفورها لكن ميل والبجارتي أو إسومالي جوكتو يو إس إن إل أو ها حزب جووينا أو محاكورة هذا المسديد كها وقوي كدسنا هي USP إيوه محاكورة هذا NUF أو صدق دبوا واحد كدسنا عين وقوي أو وحي لدق على عين المسديد إن محلو هيا مرك من مدرس يحوجس لوري وها أي قوان قاتين كهيان كلا دنبين يا نظام محايا لمركي ليري حزبي حزبي قوائر ولا هذا كلا دنبين يا نظام ضدك أشيغة أو كبرى رجية إن وجدوينك أما بربوسك أو دقال عيان أو أها إني أحيد إني سن صومالي قورسي أو قولانين صومالي إني سن قميسي أو قولين وحي أحيد أهلد أما وجدوينك أي ضدك شعبك صومالي ملكست أي جوغان أي كبرى رجية كلا دنبين يا ندم وحين تصدر إن أهيد حزبية دا صدّن يوهل جمياشي سومالي سومري وعن شيء حزبية دا مقعيد وضو إن كشقين عين وحلي دن جود يو دن وذاك أو آه إنه مدة سوماليات أي قرن هشوه إنه مدة سوماليات هشوه جوبنيمو أي كل ولادان أبد كودا يو جيل كصوص عدا تاسا ميديسي دان تاس جود ايام ميديسي واحد كالو اها او شقيي اي وقبول استين قميسي سوجرينك اها او دون اي مددير او صومالي كوهاي استعمارك وهي اهايين داد تلوذاقة داد تلوذاقة او تلوذاقة سو قارتي إلا مركي قدن بيسي او كنتر يساقال سنو مالنتي عالن كالساري او اي حروبين او اسرائيل وقوي يا كونفور محايا الأمد مركي تشادان أو تلادا واناكسن لقاقاتو معنى هيد وحيتاي كان تلادا بيبي أو تلادي سان لقاقاتو وإنو تنازل كانو تنازل كاسو حاكمد أها مركي وحلقيب سان أيهي قوالدا وقوي إني سان او إيمان أما او قادن من نمضة إني حلك هلان إيو جيددو ده أهيد إني أركان صومالي أو مدة صومالي أو حرة صومالي أو قرنة Somali oo calan leh Somali oo hal dowlad ay umada Soomaaliyeed ay ku dhex nool yihiin markii ay ka waayeen waxay rabeen oo ahayd qaybtooda in la siiyo wa tanaazulayn laakiin tanaazulkaas wuxuu dhalay 7 sano ka badii in Allah uu xariistay Maxamed Ibraahim Ciigaal uu noqdo prime ministerkii mathalaye gobolada Waqooyi waxaana keenay tanaazulkii uu tanaazulay waa oran kareen haday ay doonayaan anoo waxbaan isku darsanay laakiin ma yeelin maxay yeelay waxay ahaayeen dad wadaniyiina oo runtii ka horeeyay waqtigooda oo ujeedadoodu ugu weynayd ay ahayd inay Soomaali xor noqoto Soomaali inay la tartanto caalamka taas waxay keentay markaa Soomaali inay hesho sharaf iyo xurmo iyo ixtiraam iyo karaamo inay hesho oo muddadii aan midnimada haynay oo 30 sano ahayd aan ugu horeeyay wadamada Afrikaanka ah oo aan ku caawinayno wadamo badan oo gumeysi ku jiray inay xoroobaan maxaa yeelay waxaan fahamnay awooda ay leedahay midnimada in awooda la ururiyo awooda ay leedahay midnimada oo ah in kala dambeeyo oo nidaam la sameeysto awooda ay leedahay midnimada in dan guud laga shaqeeyo
awood ay leedahay in tala wadaag la noqdo oo la isu tanaasulo taasaa waxay keentay Soomaaliya inay muddadii ay mid ka ahayd oo midnimada ay haysatay inay Soomaaliya noqoto wadamada Afrika ugu horeeyay kana tilmaaman caalamka intaas oo aan sheegay waxay ku soo biyo shubatay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo qabkii umada Soomaaliyeed oo ilaa hadda wali umada Soomaaliyeed qabkoodii uu sidii u nool yahay waa sax muddo waa burburnay dhib badan waa nagu dhacay waa la kala irdhoobay umadii waxaa ku dhacay qax iyo dhibaatooyin far badan laakiin sidaasay tahay waad arkaysaan umada Soomaaliyeed wali damiirkoodii Soomaalinimo iyo wadaniyadoodii wali way nooshahay laakiin waxaa noo harsan oo keliya inaan gaarno oo aan fahmno 1999 la soo dhaafay waa aragnay midnimo waxaan ku gaarnay iyo waa aragnay kala qaybsanaan iyo qabiil iyo qabyaalad iyo burbur waa aragnay waxa ay noo dhintay dhibaatada noo dhintay su'aasha taalo waxay tahay 1999 soo socda sidee Soomaali u ekaanaysaa sidee Soomaali u ekaanaysaa anigu waxaan qabaa rajo fiican waxaan aaminsanahay Soomaali inay midoobi doonto insha Allah waqti ahaato waxaana gacmaha u fureynaa walaalaheenna Soomaaliland in ay ku daydaan aabayaashood ee dhaliyay gobonimada aabayaashood oo midnimada keenay aabayaashood oo sharafka Soomaali ay soo martay iyo magaci wanaagsanaa inay ku daydaan maxaa yeelay waxa xaqiiqa ah ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida waqooyi ama Soomaaliland qayb naga maqan ay noqoto waa wax ka maqan marka inaan fiirino maslaxadda caruurteena iyo mustaqbalkooda inaan fiirino maslaxadda ummaddeenna iyo caalamka sida uu u dhaqaaqay iyo caalamka sida uu u shaqeeyo iyo wadan walba oo adduunka jira inay nagula dhaqmaan iyagoo midaysan oo aan kala qaybsanayn marka in aan noqono sidii awooyaasheen ama aabayaasheen ay yeeleen oo dalkaani ay xorriyad u keeneen ay u soo dhinteen ay dhiiggooda u soo daadiyeen oo intii dhib ahaa ay u soo mareen oo markii ugu dambeysayna aan noqonay wadamadii Afrika ugu horreeyay oo xorriyadda qaatay in aan noqono kuwii taariikhda ku gala oo 1999 kadib maxaan ku irahdaa ummadda Soomaaliyeed oo jiilkaas nool aynu ugu faanaan oo yiraahdaan aabayaasheen xorriyad bay keeneen dalkii waa naga burburay 1999 ka hor yaa aabayaasheen dhulkay ka qaadeen midnimadii soo celiyeen dadnimadeen iyo sharafkeen iyo karaamadeen dib u soo celiyeen anigu diyaar waxaan u ahay inaan taariikhda ku galo in aan noqono kulligeen dadka halkan fadhiya mas-uuliyiinta ah oo aanu kula dardaarano dadka waalaheena reer waqooyiga ah ama Soomaaliland inaan ka tagno taariikh caruurteena uga tagno mustaqbal wanaagsan caalamka aan la jaanqaadno annagoo mid ah maxaa yeelay annagoo mid ah oo midaysan yaan la tartami karnaa caalamka dhinac walbaba haddii noqoto dhaqaale haddii noqoto horumar iyo haddii noqoto siyaasad laakiin annagoo kala dhantaalan annagoo kala maqan waxaan ku dambeynaynaa caruurteena sidii haddii ay yihiin inay qaxaan qaxootiye ay ku jiraan badda ay ku baaba'aan xoogaa siyaasiyiina ay ka faa'iidaan anigu ma rabo siyaasigaas inaan noqdo anigu waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliya u horseeda horumar siyaasiga Soomaaliya u horseeda midnimo siyaasiga Soomaaliya u horseeda barwaaqo siyaasiga Soomaaliya u horseeda wada shaqeyn guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha dariska iyo caalamka qof kasta oo Soomaali ah waajib ayaa ka saaran inuu ka shaqeeyo midnimada Soomaaliya horumarku wuxuu ku jiraa midnimo ummaddu haddaysan mid ahayn wax kasta ay hayaan hadday tahay dhaqaale hadday tahay aqoon wax kasta ay hayaan waxba ka maqan mana gaari karaan waa taas tan keentay 30 sano Soomaaliya inay noqoto wadamada ugu liita caalamka wax kale ma ah waa kala maqnaasha haddii ummadda ay isku soo noqdaan oo ay walaaloobaan oo gacmaha isqabsadaan oo midnimadii awooyaasheen ama aabayaasheen ay keeneen aan bilaawno hadda aan ka shaqeyno waxaan hubaa Soomaalidu waa dad
aad iyo aad halabuur u leh waa dad firfircoon waa dad isku mid ah aan waxba ku kala duwanayn waxaan hubaa muddo yar gudaheed inaan ku soo kaban doonno hadduu ilaah yidhaahdo qof walbana inuu istaago ee maxaan ku raahda midnimadaas iyo horumarka dalkeenna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu